tartan dhinaca kubadda cagta u dhexeeya ardayda dugsiga sare ee Al-Huda Secondary School ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Hargeysa, iyadoo tartankanina uu socday muddo bila. Waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Al-Huda Secondary School, gudoomiyaha waxbarashada ee hay'adda Al-Huda, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo marti sharaf kale oo dhammaantoodba ka soo qayb galay tartankani lagu soo gabagabeynayo magaalada Hargeysa u dhexeeya ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Al-Huda Secondary School. Waxaanay badiba madaxdii halkaasi ka hadashay ay bogaadiyeen qaabkii ay ardaydan u soo bandhigeen ciyaar wanaagga intii uu tartankani socday. Waxaa ugu horreyna hadalka ku hormaray oo halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsiga sare ee Al-Huda Secondary School Sheekh Ibraahin Cumar Jaama, iyo sidoo kale macalin Xasan oo ka mid ahaa guddida gacanta ku haysa intii uu tartankani socday, iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa badiba bogaadiyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee halkaasi tartanku ku dhex socday muddada bisha. Hay'adda Huda oo inoogala soo ogdoomiyihii xafiiska waxbarashada iyo qaybo kala duwan oo kaleba, aad iyo aad bayn ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa labada galaas ee isku soo hadhay ee dadaalay. Labadooduba way dadaaleen, arda badan bay soo reebeen, haddana dee labadoodiibaa sii kala baxay. Mar walba annaga dugsi ahaan waxaan ku dadaalnaa ardada inaan maskaxdooda aanu dhisno, jidhkooda aanu dhisno. Maanta halkan waxaynu ku soo afmeeraynaa tartan muddo bilyo dheeraada socday oo aanu u qabannay ardayda dugsiga sare ee Al-Huda oo ka soo bilaaba Form 1 ilaa Form 3 oo maanta labada galaas ee halkan aynu waxa weeyaan u taagnayn ciyaartooda daawashadeedii ay waxa weeyaan isugu soo hadheen kana soo dhex bixeen dhammaan galaasyadii kale ee dugsiga Al-Huda. Run ahaantii waan hambalyeynayaa ardayda qiimaha iyo waxa weeyaan sharafta leh ee soo dadaalay ee halkan ku yimid xirfadoodii. Run ahaantii dugsiga sare Al-Huda wuxuu mar kasta u taagan yahay inuu dhiirigeliyo ardayda waxa weeyaan reer Soomaaliland, gaar ahaan kuwa gacanta ku hayo. Waxaana astaan u ah hay'adda Al-Huda gebi ahaanteedba waxa weeyaan inay dhalinyarada garab taagan tahay, hadday noqoto dhinac maskax dhiseed oo waxa weeyaan aqoontii laga taageero, iyo waxa weeyaan dhinac jidhaaneedba oo waxa weeyaan waxaanu sameynaa sanad kasta tartan waxa weeyaan aqooneed ku Qur'aanka Kariimka. Waxa weeyaan tartamadan waa dugsigii sare, laakiin maalin dhowd waxa soo dhamaaday iyaguna kuwii dugsiga hoose oo tii aqoonta iyo tii kubaddaba intaba isugu jirtay. Waxaa soo socda qaar kale iyaguna orodada ah, dhammaantood waxaas waxa weeyaan sidii loo dhisi lahaa ubadka amba dhalinyarada loo dhisi lahaa jir ahaan. BBC Stadion aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan mahad celinayaa 3B iyo 3D oo iyana aad iyo aad ciyaar wanaagsan soo bandhigay. Intaasi kadibna waxaa hadallada isaga dambeeyey guddoomiyaha hay'adda waxbarashada ee Al-Huda Sheekh Ciise Yuusuf iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha. Waxaan iyagana u mahad celinayaa ardayda fasallada kala duwan ee dugsiga sare ee Al-Huda Secondary School. Waxaan agaasimayaal idin sheegayaa kulley 10 iskuul 10 fasal baa tartamayay ilaa maalintii la bilaabay. Ilaa maantana hal arday oo wax ku dhaceen ama hal arday oo dhaawac soo gaadhay ma jirto, iyadoo bahashu ay nashaadaadkeeda xamaaskeedana iska wadato. Haddana waxaan uga mahadcelinaa ardayda akhlaaqiyaadkii aanu furnay iyo aqoontii iyo dardaarankii inay ka soo baxeen oo maanta aynu taagannahay alxamdulilah iyagoo faraxsan oo guushiina yacni kolleyba cid bay raaci lahayd ay cid raacday intoodii kalena iyagoo wax dhibaatay aanay soo gaadhin garoonka ay ka baxeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa maamulka sare ee dugsiga Al-Huda Secondary School barnaamijta kala duwan ee ay ka mid tahay barnaamijkani oo aanay ahayn ardayga keliya in lagu mashquuliyo aqoon keliyata, laakiin maskaxdiisa iyo muruqiisa iyagana la dhiso. Huda waa dalad ballaaran oo waxyaalo kala badan oo kala duwan u qabata in dadweynaheenna sida waxbarashada, inay dadka danyarta caawiso, inay agoomaha iskuullada furi ugu qabata ama bilaash oo igu hayso, inay ceelasha biyaha masaajidada ay dhisto, inay wixii khayri ah oo dhan ay ka qayb qaato. Marka waa dalad ballaaran oo ku munaasiba maanta in waddanka oo Hargeysa ka jirta ee waddanka oo dhanna wax ka qabata sidaan anigu ogaalka ku ahay. Ugu dambeyna waxaa munaasabadda soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Intii waxaa ka markhaatiyay ciyaarta maanta aynu daawanaynay oo si qurux badan oo edaab leh oo xarago leh ay u ciyaareen amadaas, aad iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaana ka muuqata inay yihiin arday akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba la dhisay oo is-ixtiraamayo aan isqabsanayno iyo yootan ka dhaxaynin. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Iyadoo ugu dambeyna si wada jir ay abaalmireen u guddoonsiiyeen kooxihii isu soo haray ee kala galay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Axmed Khaalid Faarax, Telefishinka Real.
هرقيسة.